marka markaan xalay markaan telefoonka nii soo dirnay waxaan nii sheegay ajendada aan nigu yeerayno sababta aan nigu yeerayna nii sheegnay inaan application wadanno yaxya cabdikarim aan u fadhinno yaan nigu yeerna saaka marka meel kale aan u malayn duqeyda cidda fadhiyaan cawda wayna og yihiin waxay abeena isku sheegin meel aan nigu yeere oo nii la yidhi ajenda maxaan wadannaa yaxyaan ku fadhinaaya noo imo application ku dhiibanne waa kan keliya wixii dambe imaan doona waan arki doonaa proceskaneyto dadka ciyaarta ku jira ma dadaahinayn bannaankaan ka marayna annaka wax rabno inta rabta bannaanka ka istaagto innikaa talinaysiin oo cid uu talinay waxaa go'aankaa soo gaartiin raalli baan kanne waxaana aaminsannahay inaa xaq ku dhaqanaysiin inuu xawdaas xaq ku dhaqan haddii taa kolley waan joognaa un proceskana moogta dadka siyaasiga aniga haddaan soo galay laakiin already tuhun baa igalaabo wax yar eg maxaan dhihi anaa lii joodaan marka dadka siyaasiga ku taagan runtii way tuhun badan yihiin marka innikana duqeyda iyo geedka ha is ilaaliyaan sida xaqa meeshana ku mariyaan haba ahaatee waan ogolnahay proceskiina waan ogolnahay nidaamkiina waan ogolnahay waana nila jiraynaa waana inagu garab taagnaanaynaa markaa sidaa innikana ogaada 2017 cawda duqeydu waa kuwan kullina shaahid baa ka tihiin madax baan soo dooranay cawdaaq oo boqol kiba oo boqol yaa madaxdii cawdaaq la soo doortay yaan u dhiibnay ma tamisa maya soo may jirin muwaafaq dhibka hadda jira suuqu imaaday tafaraaraqan suuqu imaaday waa saddex sano afar sano ma la ismaydinayaa madax baan qabnaaye maa madax la weydiiyo yaxye ma ahayn cawdaaq baa soo qaaday annaka cawdaaq markaan 2017 nin yaxyo aan geyna geedkaa ma jirin cawdaaqaa process bilowday soo ma ahayn af shan wiiloo cawdaaqaa processka galeen annaka maana qaadin qof yaxye meesha maana geynin afar wiiloo shan wiiloo cawdaaq baa processka galeen innikaa la keenteen noo keenteen wiil cawdaaq baa noo keenteen wiil yaxye noo miina keenin wiil cawdaaq baa noo keenteen kursigaas oo gobanaga sidaa sheegaysin waa kursi aad u culus meesha maxaa waaye kursigan yaa noo soo celin doonaa yaa noo soo celin karaa muwaafaqada cawdaaq hal shaksi kuma xirno muwaafaqada cawdaaq shaksi kuma xirno lamana cabsoonayo lamana kala cabsoonayo qofka maanta ku fadhiya haddaa aan aaminsannahay maxaa yeelay haddaan aaminsannahay inuu soo celinay annaka meesha iskumaana imaadeen yaxyo iskumaana imaadeen waxaan aaminsanya kursigan haddii laga tashan waayo kursigaa wuu tegi sida 2013 uu ku tegay ha la tashado cawdaaq ha tashado waan ogolle wixii ka soo baxo annagoo anoo saani leh waan ogolya proceska waxa ka soo baxo tolkayga ma khilaafay cawdaaqow tasho kursiga waad u baahan tahay dowladnimada waa u baahan tahay walaal kala kula haystaa adiga anbaa kugu fiicanta inaa haysato xumaan kale ma jirto adan bay kugu fiicanta cawdaaqnimada inaa haysato oo kursiga aad haysato dowladnimadaas ninkii kursigaa soo celin karo ha loo dhiibo waxyaa la sirin amarna meel aad ka qaadanaysiin ma jiro maana hore waxaan maqlay inii nila siiyey labaatan iyo kow beri kow iyo labaatan beri inay nila siiyey oo nili jawaabka keena siduu duqan uu sheegay farmaajoobaa proceskaa yidhi ana proceska wadi nin deeshan ku jiro proceskan ma wadi karo umana ogoliin maxaa yeele waxaa la yidhi anaa qarashka bixin lagu dare qarashka proceska lagu waday anaa bixin taa ma jirto lama yeelaayo runtaan isku sheegno proceska la mari waa kii 2017 kii 2017 aan ku guulaysanay ha la maro kaasaan diyaar u nahay kaasaan diyaar u nahay waan xishmadaynaynaa duqeydaynaa tiin xishmad weyn baan nii leenahay proceska noo wada xaq noogu taliya yaxye naguma soo celinaysiin sheekadan 2017 proceskii la mara 2017 laba nin oo aadam cali baa meesha ku jireen soo saa maheen laba wiil oo aadam cali baa ku jireen innika miinaysa kala reebin cawdaaq baa u geysateen proceska saas ha noo ahaato hadduu ilaahay yidhaaho
إنك أنا تقيبة تنهار كل أغلى واقف تين دق واقف تين مجالات ضد بدن بين كده كرسي كان عوضك وما ترتمايا سوما وقاعدين بكو ترتمايا سوما لوين بحلو دونان دق واقف تين إن دق واقف تين مجالات واحد كجرو وأكتين لبعت هذا جت وأكتين واحد تلقينا حسوقنا تلقينا حسوقنا واحد جرو وأكتين لبعت هذا مجالات كجرو تدلك على كلمة هي ستكلي أنا كأدل بين هي ستة مساكي مشا مدولدة مر والبع عوضك محلو فان لو تر لو بالكيا شقان قرني لبا كونو شقان قرني لبا كونو شقالان قرني لبا كونو شقالان قرني شقاليه قران بك بخلايين مد او ير قران مانن والب غربا لفوري مانن والب غربا لفوري ويل باجرين العكس او غراي بيلا ان بان هيساي بي سو غرا العكس او غراي سو سما وليس دل ماشن واساس قران بان دمي دولت بان دسناي قران بان دمي كوبل شقاده لو قورن وا اركتين مالو هور waxaa كوين انك لبا كون لبدا كون لا قور ددكينا محمان ول بغويلشينا ميل ول بلو توغري او لو شيغي انت ويساغا انت مرى كالايا يونيفورم حرتا دولته الدفاع دولته عوضق لبا كون ويل مدافعيسو لبا كون عوضق دولته لبا كون عوضق مدافعيسو ويل او لا قور شقا ميش لا قور marka process kan ogol lahay hal raaco حق هالوغو دقدو نظام هالوغو ودا ارنتن كرسيغان يحيى سوغي دوقيدا عوضق مخان كوسن ان يحيى سوغان نينكل ابليكيشن اون نيكنسو هادي نينكل نيكنين هادي اني ودا ما انت هذا كله وحام كله هذا اني ما انت عن كفر خلا دوقيدا ميش فديان انكو رالي ان اي دان دقو مان قاند مان سو دمينا كامبين كذا بلاوا انا تاسا هذا ما انت كفر خلا لكن ما صورت غليس واني اوغول يحيى دوقي جيت كان امين ارنتن جيت كان نو جيا ساسا سوغينا بروسيس كا واخا كسو بخان سوغينا السلام عليكم ورحمه الله.